aynu ku bilownay ee warbixinteenna, dalkaasi Ruushanka ayaa waxa uu ka mid yahay wadannada caalamka ugu horumarsan dhinaca milatariga, iyadoo wadankaasi uu ka mid yahay wadannada ugu cududa buuran dhinaca milatariga. Hasaba ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxa guulo hor leh uu ka gaadhay dalkaasi Ruushanku dhinaca milatariga, taasoo ay ugu wacan tahay in markaasi uu leeyahay khabiiro aqoon sare u leh dhinaca markaasi sida loo sameeyo hubka kala duwan ee noocyadiisu. Taas waxay keentay in markaasi cutubyadaasi kala duwan ciidamadiisa qaranka ee dalkaasi Ruushanku ay markaasi ku gaashaaman yihiin hubka noocyadiisa kala duwan oo culus, oo ay ka mid yihiin taangiyada gurguurta, hubkaasi qunbaladuniyaha ee markaasi qaaratu qaarad iskaga gudbaya, iyo markaasi diyaaradahaasi habka casriga ah u samaysan oo markaasi qaarkood ay kaba dhuuman karaan hubka lagu soo gano, iyagoo marka qaarkood xawli heer sare ah markaasi ku duulaya. arrintu si kastaa ha ahaatee, dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu horumarka uu ka gaadhay dhinaca ayaa waxay keentay in dalalka markaasi la jaarka uu hubka ka iibiyo, taasi oo ay ka gataan hubka noocyadiisa kala duwan, si markaasi dalalkaasi xidii kusoo gardaroota ay iskaga markaasi waabiyaan oo ay markaasi iskaga celiyaan. balse arrinta markaasi xiisaha badan ayaa waxay tahay in markaasi dalkaasi Ruushanka laftigiisu uu noqday inaan lagu soo dhiirin karin in markaasi dagaal dhayaldhayal lagula galo, waayo wuxuu horumarka gaadhay dhinaca markaasi quwadda markaasi ciidamada, isagoo markaasi hubka noocyadiisa kala duwan gacantiisa ku samaysta, isla markaasina leh khabiiro aqoon dheeraada u leh in markaasi hubka noocyadiisa kala duwan ay farsameeyaan, iyagoo markaasi gantaalahaasi casriga ah noocyadii u dambeeyey markaasi soo saaray, isla markaasina suuqyada waaweyn ee raasha, maalmaha dabaldega ah soo maraya, iyadoo shacbiweynahaasina sacab iyo markaasi mashaxarada isla garab taagaan ciidanka ugaasi qaranka ee markaasi u dabaaldegaya maalinta xornimada ee dalkaasi Ruushanka. isla warbixinta waxaa idinla wadaagay halkan ka soo jeedinaya anigu waa Ciidiruus Cismaan Misdar Ayuubi, akhyaara isma dhaafno intaynu warbixinta aw warbixin la mid ah aynu ku kulmi doono. birta caynaba oo birdahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftan bogsiin jiray